مركان كده مقالة ده وعود جونين هذه كنا نضيف قبلها قبلها وين حق ده كم دين وكيل كه وين كجارسة هن ربولا من عود جون أيام أنت حفيز كده مقالة ده جارسة كوقا بشيء جن عصت هذا سوق مجدي إيه وين كدن يرتى كوقا جن عصت هذا دوقة ودوين كقرقو هذا كويا لا ودوان دولة ده كاونتي كبربوريسي هن ربولا من عود جون أو جن عصت هذا إيه وين كدن يرتى وقاي بشيء قلب يكوش قيستان يدل الله يقر رح ذكوه سجلان أيه وباغ ذي جبناها كاونتي كجارسة مدن نضيف جامع إنه بو جن حريز توبار ضد كدن يرتى أولج جيو بربورين تغنى سيغودا إلا ميل دان تولغي هليو أما أي دسمها ودادا ديار نقوني سو أنيغا وحي سو دورت سميش وحا نجوغ بارلمانك واقبت سوماليا دور الرقارسة مركي ديبك نيود عاية وضاهد الان بلاوني كفنها والله ذرني كفنها معرّب عينا كدوه مركان كده مغالا دوا ودقونين هذي كنا نظيف قبدها كبلاوين حاق دا كمدين nadaafada iyo gabdha kan jo qaraacdo way kala yihiin soo sasma anagaana ee weli ma yaragtay udgoon wax xaganeysa raga la soo doorte anaga gabdha diin la baana hadana gabdha regaris wana min sanay gabanaha waan ka dambeynaa oo wiil walaalkeena laakiin markay imaato naxariista gabdhaha inuu horseed u noqdo gabdhaha gacmaha qabta waa qasab markii waxaan dhacayeen waan maqnaa habeenkaas waan seexan waaye bilooyin ka hor raba anigana guur gala ilaahay qadartiisa waan soo laabtay garoobahan ka mid noqday haddana waxaan ogahay gabdhaha garoobaha dhibkay qabaan ani ilmeyga labaan haysaa ilaahay ii daayo kuwiinnana ilaahay ii daayo laakiin garoobnimaan labada cuni ku soo korsada haddana hadda meeshii baan ku noqdo jeeledida garoobaha gaarreysa waa udgoonsiyaad marka ma doonaayi mana yeeli dooni in gabar lugta la qabto shaqaysanayso ilmaheedu u adeegi aniga waxa meeshii geeyay oo tiri ah maxay ahayn gabdhaha reer gaarisa sasma anigana hadda maadaama aan kursi u hayo ana tirkooda noqoni gabanaha iyo wiilasha madaxda anigoo xismadeynayo anigoo wiilasha xismadeynaya walaalaheena oo xilka hayaan haddana intay maamooyinku u gudbin waa inay udgoon riixaan gabar la riixi karana mihi sooma udgoonka gabadha doorteen ma la riixi karaa aad baan u taagnaanaynaa gabanahana maxaa leena ilaahay ha barakee laakiin ha ka noqdo wuxuu samaynaya hadda annaga diinta maxay leedahay ilaahay subxaanah watacaala aayaddiisa wuxuu ku leeyahay suuratu lmaa'ida watacaawunii cala lbiri waltaqwa wala tacaawunii cala lithmi waalcudwaanu ilaahay leeyahay wataquu llaha in allaha shadiidu lciqaab haddaad garab ugu noqoto qof khayrka ilaahayna khayrku la istaagi khayrkayna garabka iskugu noqdo waay sharkana in laiskugu noqdo garab ilaahay muu nafarin aniga ma rabi inaan gabanaha gaaris aan khalad ka galo oon dhaho shaqadiis u haysta ha qabanin laakiin shaqadaba ha la qabtee may dhowda beri maa la qaban rabaa haddii beri la qaban karin maxaan ka codsanayaa gabanaha ilaahay isagana cimri dheera sii waa usoo ducaynaya inuu gabdhaha gaaris accounti uu ka leexdo intii jidkaas laga hagaajinayo kan haya u imaanin intii ay shaqadaas socoto oo nimankaas ay soo socdaan ay jidka gaaris noo hagaajin rabaan meel aan ku hiranno oo suuq noo noqoto oo aniga aan dhiso hanoo keeno oo gabdhaha ay ku guuraan inigana maxaa la rabaa inaad dowladda gaaris bilicdeeda maxaa waaya magaaladaas bannaanka haddaan fadhiisanana xoogaaho maxay noqonaysaa isagana muxuu leeyay jid hagaaji dadka ee u gargaar hadda jidadka suuq mugdi awala duu gubta waaguu gubtaan aan keeni jiray amrilayaasha meel la maraa la waaye dadkii waan caabini wayna isagana maxaa laga yaaba inuu leeyahay maamooyinka garab qabo oo jidad u sameeha u xumaan ka wadin laakiin wixii hoosaas anagaa maskiimo oo ilaahayba arsaaqadeyna aan ka raadsanaynaa meesha iyada ahayd maxaa leenaha inuu naga leexdo ilaa la dhaho jidka beri baa la dhisaayaa kadibna meel noola hagaajiyo aan meeshaas ilmaha ku korsanno abaaraan ka soo baxana gabana your excellency gabdhahan waa gabdho wax korsadaan hadda baaq maxaan u farayaa gabanaha la hadlaya garissa county abaaraan ka soo baxnay haddana iskuullaha la furayaa january aniga wimen rabta garissa county maxaan hayaa 7 million bes oo school fees lagu bixiyo intaasna gabdhaha walaalaha waan la garab taaganahay laakiin ma deeqda gabdhihii garissa county ma 7 million baana deeqdaa dadka xooggooda ay rabaan inay ku shaqaysaan waa gabdha dhiiggooda xalaala iyo muruqooda maalayaan gabdhahaas in laga leexdo sida iyaga ilmahooda
iyo eheladooda ay wax uga soo bixiyaan qotliyoonkooda ka soo baxsadaan suuqaas marka waxaan ka baryaynaa governor Garissa county his excellency Nadiif Jaamac haduu jirin barnaamij hadda diyaar ah oo la dhahay suuqa maanta ka guura inuu gabdhahaas banaanka ka maro illa oo la siyaadana onyo kale la fadhiisto oo hadana uu noo sheego meeshii la aadi lahaa suuqaas oo la dhisay oo banaanna dadkii loogu talagalay in la geeyo suuqa lana gabdhaha Garissa loo hagaajiyo oo meel lagu soo hirtaan ka dhannimaana soo saas maaha ma in ka badan baa rabnaa gabdhii Garissa ganacsatada ma maxay ku socdaan xaq darro inta bas baan codsanaynaa governor honorable amina udgoon ayaa sidoo kale fariin u dirtay ciidamada milishiyada ama loo yaqaan ganjowda inay marnaba ku xadgudbin haweenka danyarta isla markaana sharciga lala tiigsanaya kii waxyeeleeya ganjoga gabana yoo si maadaan maxaa leenahay gabar hadaan riixdo maxkamadaan isku imaanaynaa Garissa ninki ganjo oo gabar soomaali dulmo mise gabar ku ganacsanaysa meesha oo kenyaan uu dulmo si kastaba haatee waxaa dhawaanahan socday burburinta dooga ku yaala wadooyinka qarkooda gaar ahaan wadada weyn ee Kismaayo Road iyadoo dawladda county-ga ay sheegayso inay hagaajinayaan bilicda magaalada Cabdi Faarax Kulmiye FM magaalada Garissa